beryahan dambe waxaan maqlayaa cudur lasoo duduubay oo maaragtay qoosibil iyo qoosibil iyo qoosibil wax iska sheegayaan dadweynaha inay joojiyaan. Meeshan dagaal ma jiro, dowladda way dhisan tahay, sharciyana lagu maamuli, sharciga lagu maamul lahay dowladdana way dhisan, waa sharci laga shaqeeyay oo mar hore maaragtay la sameeyey. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada fiiriyaan, annagana waxaa naga go-an insha allahu tacaala inaan